xildhibaan cabdi cali cabdi oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay gobolka waqooyi bari gaar ahaan magaalada ijaara ayaa ka codsaday dowladda kenya inay tababar siiso dhallinyarada deegaanka magac ahaana loogu yeero macwisley maadaama ay si wanaagsan u kala garanayaan gobolka si buu yidri ee ay uga hortagaan weerarada ka dhaca magaalooyinka ku yaala xuduudka dalka kenya iyo soomaaliya dhallinyaradan ayuu xildhibaan cabdi sheegay inay diyaar u yihiin in ay ugaarsadaan dagaalyahanada al-shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo kamid ah gobolka waqooyi beri ee dalka kenya sida uu hadalaka u dhigay xildhibaanka ayaa xusay in xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin al-shabaab oo kasoo cararay howlgalo dhowaan ka socday qaybo kamid ah soomaaliya ay kasoo tallaabeen xuduudka labada dowladood wuxuu sheegay in dagaalyahanada al-shabaab ay gabaad ka dhigteen keymaha ku yaala ijaara iyo qaybo kamid ah magaalada laamu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ballanqaaday inuu xiriir la sameyn doono guddiyada baarlamaanka ee ay qusayso si ay uga shaqeeyaan sidii niyad dhis loogu sameyn lahaa ciidanka ammaanka si buu yiri ay niyad ugu yeeshaan howlgallada ka dhankaa al-shabaab xildhibaanka ayaa xusay in amni darrada ay gaartay heerkii ugu sarraysay taasina e e e ay keentay in hay-adaha samafalka ee aan dawliga ahayn ay ku adkaato in ay u adeegaan bulshada dhinaca kale taliyaha booliiska kenya come ayaa booqasho qiimeyn ah ku tegay magaalada laamu kadib markii ay kordheen weerarada ay geystaan al-shabaab come ayaa kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ka kala socday booliiska milatariga kuwaasi oo qeyb ka ah howlgallada ka socda gobolka saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan labaatan sarkaal ayaa lagu dilay weeraro ay ururka al-shabaab ka geysteen magaalooyinka gaadisa iyo lamu weerarada ka dhacay gobolka ayaa loo arkaa inay kordheen tan iyo markii dib loo furay xuduudka kadib heshiis dhex maray dowladaha soomaaliya iyo kenya si la isugu furo isku socodka dadka iyo ganacsiga labada dal dhowaan ayay ahayd markii wasiirka difaaca ee dalka kenya aadan ducaale uu shaaciyey in xukuumada nairobi ay casriyeynayso hubka ciidankeeda si looga hortago weerarada qorsheysan ee al-shabaab ay ka geystaan dalalka kenya mays, iyo soomaaliyakudooro xirmada bilaha nlmtdkaeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba o kliya oo helnmtd da internet iy kuhadal aankadhamaanayn mudo bil ah uga shubay iyo dahab koor nomberka xidig hal ebir hal afar gees